gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka hirshabeelle canab axmed ciise oo ku sugan magaalada beledweyne ayaa ka warbixisay dhibaatooyinka haysta dadka ku nool deegaanada gobolka hiiraan. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyaysannahay abaaraha dhibaatada oonka ka jira gobolkeenna. Waxaan baaq u dirayaa gobolkeenna hiiraan, webigii shabeelle hiiraan iyo jowhar waa isku mid, webigu waa dhulkaasoo kale. Maaqaan hadda inay beledweyne wax ku jiraan, weli buundadii ma tegin. Waxaas waxa keenay waa fahmi laahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada beledweyne, weligay webiga beledweyne ebera ma arag. Waxaan rabaa marka aan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oonka ka jira webigii shabeelloo ebera dowladda federaalka waxaan ka codsanaya inayna soo gaarto. Madaxdii madaxweynuhu ugu horeeyay hirshabeelle waxaan leeyahay, war dadkaagi waa ooman yihiin, war gabdhihii waxay ku dhaleen bacadka, war magaaladii laga ooyoon dhiriq biyaa lahayn. Walba haddaan wax kala weyno, dhulkeennu waa dhow yahay riigagaan keensana aan biyaha ku soo saarano. Waxaa kale oon mudane guddoomiye taageerayaa in aan u istaagno roobdoon oon ilaahay barino, inaan u noqonno allihiina abuurtay, in aan u istaagno roobdoonta ilaahay si ilaahay dhibka nooga qaado. Dowladda Itoobiyan walaalahanaana waxaan leeyahay, hanaga leexsanina webiga naga dhaafa dhibka. Darisaannahay walaalaannahay naga dhaafa webiga aad faraynaysaan waagii baryaba, iyadoo aan xoog leenahay adunkuna aad xoog leedahay naga xiran weydeyna, waa idin baryaynaha dhibka naga dhaafa, noo soo daaya biya. Bashir Cabdulla Cusmaan, telefishanka caalamiga ah ee Aerial TV, Beledweyne.